wasiirka amniga iyo agaasimaha waaxda socdaalka ee Puntland ayaa sheegay in garoonka magaalada Garowe ahamiyad gaar ah u leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo socodka dalka Soomaaliya. waxaana sheegay in wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan amniga garoonkaas iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa qalab casri ah oo garoonka nabadgelyadiisa wax ka tara. sidoo ku soo warramaya wariyaha iyaga magaalada Garowe ee noo jooga Ayuub Cabdikariin Cilmi. kormeerkan uu maanta ku tagay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland maxamed faarax abshir garoonka diyaaradaha ee magaalada garowe waxaa ku weheliyay guddoomiyaha gobolka nugaal cumar cabdulaahi faraweyne iyo wasiirka amniga Puntland cabdixir sacali qarjab mas-uuliyiintan ayaa kormeerkan dhaydhayna ku soo maray dhammaan qaybaha kala duwan ee garoonka iyadana warbixin ka dhagaystay maareeyaha guud ee madaarka iyo taliyaha ilaalada ammaanka garoonka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha dowladda Puntland maxamuud faarax ashkir oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhowaan laanta socdaalka keeni doonto qalab casri ah oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka ee garoonka iyo baasaboorada ay wataan dadka isticmaalaya madaarkani ujeedkan halkan u nimid waa inaan kormeer ku sameyno la aragno shaqada aeroboorka caasimaddu sida u socdo oo meel fiican maraya wejiga gabagabadaha soo dhow iyo inaan annagu haddaan ahay hay-adda socdaalka u diyaarino qalabkii iyo kombiyuutaradii iyo kuwii amniga lagu sagayay iyo kuwii baasaboorada lagu hubinayay iyo kuwii fiisayaasha lagu hubinayay si aan ugu diyaarinayo kaamirooyinka aeroboorka caasimaddu aeroboorkeedu waa muraayadda waddanka waa meesha waddanka laga xukumo waxaan rabnaa inay qurux badnaato hay-adda socdaalkuna ay qalabkeeda diyaariso waxaan kaloo doonaynaa waddankeenna maalgashadayaasha iyo dalxiisayaashu inay ku soo bataan nabadgelyada in kor loo qaado in waddankeenna la yimaado ujeeddadaydu intaas bay ahayd guddoomiyaha gobolka nugaal cumar cabdulaahi faraweyne ayaa sheegay in dhowaan soo ilaad noto dhismaha garoonka garowe kaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka ay tiigsanayso Puntland isagoona shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan guud ahaan ammaanka madaarka iyo magaalada caasimadda ah ee garowe saa kadib maanta waxaa halkan ka hadlaynaa waa garoonkii caalamiga ahaa ee garowe oo hadda shaqadiisu ay gabagabo marayso qodob ay taagan tahay laakiin wax yar ay ka dhiman yihiin faceka labaad la sugayo kormeer baana ku nimi wasaaradda wasiirkuna hoggaaminayo kormeerkaasoo loogu kuurgelayay sidii loogu samayn lahaa xafiisyada immigreeshimada iyo loo diyaarin lahaa proposalkoodii si markii garoonku u dhammaado ay ula keebsato shaqadii dadka loo qaban lahaa waxaan rajaynayaa waqti dhow caasimadda garowe iyo dadka reer Puntland inay heli doonaan garoon caalamiya oo aada farsamo qurux badan leh waad u jeedaan waxaan rajaynayaa in laga bixi doono socdaal xumadii dadka reer Puntland ku jirtay wasiirka wasaaradda amniga iyo dhidhaarta Puntland cabdixiir sacali qarjab ayaa sheegay in loo baahan yahay maalgashi iyo horumar taasina lagu heli karo in kor loo qaado ka shaqaynta ammaanka Puntland isla markaana dadka caadaysta fitnada ay ka waantoobaan arrinkaasi waxaana leenahay dadweynaha soomaaliyeed ama dadweynaha reer Puntland horumarka in laga qayb qaato horumarku wuxuu ku xiran yahay si amniga loo helo haddii amni jiro horumar waa imaanayaa dalkana waa la maalgashanayaa dadka fitinka ka shaqeeyo ama dhibaatada ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa ama u sheegaynaa war waxa xun intaa iska daysaan waxa wanaagga iyo waxa horumarka iyo waxa dalka iyo dadka wax u qabanaya oo ummadda maslaxadeedu ku jidho in laga wada shaqeeyo ummadda soomaaliyeed 30 sano soomaaliya burbursan tahay dhibaato dadku ka wada dheregsan yahay maanta wuxuu u baahan yahay horumar iyo waxqabad iyo dadaal buu u baahan yahay waddada dheer oo la soo maray in laga gudbaa la rabaa dhismaha madaarka garowe oo galay wejigiisa labaad ayaa xilligan hakad ku yimi waxaana arrintaasi lagu sababay arrimo farsamo oo la xiriira shaqaalaha dhisaya madaarkani Ayuub Cabdikariin Cali Soomaali Cable TV